garabka dhalinyarada ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa iska difaacay eedo uga yimiday garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani eedaasi oo la xidhiidha barnaamij siyaasadeedka garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa ka ma jirto cid xaq u leh inay wax ka sii sheegto haba yaraatee mana arag barnaamijka xisbiga kulmiye waa been abuurada ay ku dhiiradeen waxaan ummadda u sheegaynaa dhammaan waxay halkaa ku soo bandhigeen ee khuseeyey barnaamijka siyaasadeedka xisbiga kulmiye inay been ahayd inay xadgudub ahayd inay ahayd sharciga oo meel lagaga dhacay maadaama aanu barnaamijka weli soo bixin sidoodabana qolada wadan mar walba waxay sheegaan inay khaladaad sharciga la galay marka isla saacadda ay sheegayaanna 3-4 jeer bay khalad galaan sharciga marka waxaan leenahay khaladaadka ka noqda raaligelina ka bixiya waxaan kaloo leenahay waxa halkaa ku sheegeen in 320 qof aqoonyahana oo dhallinyara ay ku soo biireen oo dee ay barnaamijka xisbiga ku qanaceen waxaan leenahay 320 aqoonyahan dee faranta leenka soo dhigo soo caddeeyo Soomaaliland suwada taqaana dhallinyarada iyo aqoonyahankee ha la arko ha la garto dhinaca kale garabka dhallinyarada ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa waxay warbaahinta u soo bandhigeen sawirada siyaasi ka tirsan ururka Tayo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo sidoo kalena ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani magaciisu waa Cabdifataax Ismaaciil ku magacayr siyaasiga waa ka isagoo taagan xafiiskii magaciigu ku qoran yahay bannarkii loogadii ku taallo macna alla macna uu ka yahay xisbiga wadani ta garanmayno nin siyaasiya oo ka jirta xisbi Soomaaliya waa in badan welibaha muddo dheer buu ka ahaa xisbiga oo si yar oo fudud u soo galay jeedda Soomaaliland waa mushkilad waa kaa laakiin bannarkii waa ka muuqda wax qarsoon maaha waxaanu ka dhareegsannay xisbiga wadani inaanu garowshi ka bixinin ee wada furaal cadaalad la iman doono sidaan wada ogsoonahay dadkuna ka warqabaan waxa uu dhaawac soo gaaray guddoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga wadani maxamed sadiq dhame garabka ahaan dhalinyarka ahaan shilkaas uu gaaray dhaawac soo gaarsiiyey isagii qofka kale aad baan uga xunnahay waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay ka shaafiyo ka bogsiiyo u malmaliyo cabdiqaadir maxamed oo xasan star tv hargeysa